habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa tv ga universal studio ha magaalada muqdisho qodobada wararkeena caawa koowaad ugu door korna waxa kamida xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qeybiyay aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa shaaciyay inay soo xarodeen sanduuqyada diiwaangelinta مجلد عالمي اح اي سومالي مجزين ايا صوبا نكتليسكا بقولكا قوف اي اوغو سامين تبدنا لبادو كون لبي اي طبانك اي شخصياتكا سندكا قدوميها مارين تمسيبوين كا قرانكا ايا مجلد كسمايو كدقاح ديجي حرونتا قرمتكا دقدق اح ايا لانيسو جوبلان قدبادا سي اي قدبكلا ايا عاوا وراركينا كداو انتا سيوحي احا اي قدبادي وراركينا عاوا اوغو دور كرونا اميكان اساقو دميسترن xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo qeybiyay aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdi Casiis Ibrahim okay kulanka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ajendiisu ahaa qeybinta labaad hindisa sharciyeedka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya taasii oo soo gudbisay wasaaradda amniga baarlamaanka inta uusan si rasmi ah u gadagelin kulankiisaas waxaa loo yeeray Sheikh Xasan Waajidi oo ka mid ahaa xubnaha culimada Soomaaliyeed ee ka qayb galay shirweynaha culimada waxaana uu soo jeediyay in la taageero dowladnimada isagoona ka digay khilaafka kala ragaadin kara dalka meel kasto waxa way idan daawanayaan marka in Ilaahay laga baqo subhanahu wa ta'ala masuuliyadda la ilaashado midada kale xilwaanka meesha soo istaagaayo ummadii rajadeeda dhaawacayo ogaad in la habaarayo qof wadad wax laga sugaayo rajo laga leeyahay haddii ay ko isgaraacayo oo waxa weeyaan kuraas isku garaacayo haddii kuraas la qaadi karo ma jirtee laakiin rafaad iyo diblis marsiinayo yani ummadii way rajo beelayn xaqiiqatan markaas maxaa dhacayo arkaas dib badnaa a'uudu billaah ilaahu naga qabo codkooda ma soo gudbin karaan idaacad kama hadli karaan laakiin waxay yiwaadaan إن ربي إذن كنت دعويان مساكين واي ودباتي سيهين دولدي رجال لغلها ومستقبل رجينيني ما حدا إسخلاف سيهين يعني بلاوي كاسا لغح تورد بلاوي أما كاسا وحويان قسع بحر كبيها لغعبه وحويان توري برك وحال أعوذ بالله إله نغاقه وكاس برك أرين تاسين لغا دكتورنا إن شاء الله تعالى وان رجينينا أنا ما قرنايو شخصي ما قرنايو لكن waxyaabaha ka dhaco baarlamaanka ayay ka mid tahay kulanka golaha shacabka Soomaaliya waxa shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya Cabdullaahi Cumar Abshirow markii uu soo gabagabeeyay kulanka waxa saxaafadda dibadda golaha kula hadlay xubno ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid yahay xilibaan Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee Soomaaliya waxana uu soo dhaweeyay isla markaana oo cambaareeyay dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood isagoona soo dhaweeyay kacdoonka Laascaanood ee shirka ka soconaya halkaasii waxa sidoo kale inta oo hoosta ka xariiqay isla markaana uu soo dhaweeyay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku taageersan yahay go'aankiisa la dagaalanka ururka Al-Shabaab isagoona soo dhaweyn iyo boogaadin u muujiyay shirka culimada Soomaaliyeed ee ku soo ilaaday dhawaan magaalada Muqdisho ugu horreen waxaan cambaareynayaa xoogga iyo cududda lagu isticmaalay shacabka birmageedada ah ee aragtidooda muujinayay maadaama shan bilood dalka aan ka maqnaa maanta aan soo noqday aan ku biirinayo mar labaadkana u soo jeedinayo in si nabad ah iyo wada hadal iyo wada xaajood wixii farq ah ee jira Soomaaliland iyo reer Laascaanoodba ay ku dhameystaan qodobka labaad ee aan rabaa waxa weeye oo ka hadlaya inaan ku biiriyo ra'yigayga iyo aragtideeda xildhibaan ahaan ama mas'uul Soomaaliyeed ahaan taageero weyn oo aan u taageersanahay kuna barbar taaganahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jihaadka xaqa ah ee uu kula jiro hormuudkana uu yahay hoggaankana uu yahay argagixisada khawaarijta ah ee Daacish iyo Al-Shabaab dhinaca kale xildhibaan Saajid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagana saxaafadda u sheegay in ay soo dhaweynayaan go'aannada shirweynaha culimada Soomaaliyeed ka soo baxay isagoona ka hadlay ajendaha kulanka maanta ka socday shirweynaha culimada Soomaaliyeed oo ay meel walba isaga yimideen taas oo culimada Soomaaliyeed runtii wax badan ay iska wareysteen sida aad la socoteen
وحانا نتيجة وحيالها كسو بحي كمد أها أما وشير صحافات كي لصو ساري إن لسي دونه هيئة علماء الصوماليات وهيئة لها الدولة ده كمدة عبد العزيز إبراهيم أحمد أوكي تي في يونيفرسال حارون تقولها شعبك فيلا هرقيسة مقدشو مجلد عالمي اه سومالي مجزين ايا صوبا نكتليس كا بقول كا قف اي اوغو سامين تبدنا لابدو كن لابي ايو لاباتن كي ايو شخصيات كا سند كان سيدا واربحين امور تاسي كو سابسان او انو هاي محمد عبدي ادلي مجلد عالمي اه سومالي مجزين ايا سند كي افراد كن واغدليس كا بقول كا قف اوغو اي اوغو سامين تبدن سومالي دا اي شخصي كا سند كلابكون يلابي لاباتن اگه اسمها جود مجلد سومالی مگزین مدن ردوان یوسف او ربعین تشر جلاد و قبته ایان و کل واقعی لیس ک بغل ک قفی است و کره شخصیات ک اوسامین تب بدن اوجه ری لیس کسی و حالا کوچو لیس شخص گسند کلا بکن یلا بی لب عتن دکتر شافی آدن درر و دکتر غلین آکال جل مجلد مقدسی سلمر کن عوی داد بدن مجلد ایا سید و کلاش عصی بلوتیشیان افضیع اما سیاسی گسند که او کوچو لیس رزولزاری هری ادال ک مدن محمد حسین رابله شخصيات او سامين تبدنا سندكي تغي إلا بكوني اللبي لباتن وحاسدو كلاكمي دها قيبت السياسة دا مدحوينها الصومالية حسن شيخ محمود مدحويني هوريئي الصومالية محمد عبدالله فرماجو رئيس الوزارة حكومة دا فدرالكي الصومالية حمسة عبد بره إيا رئيس الوزاري هوريئي الصومالية محمد حسين روبلي سيدو كلادنك علماء دا وحاوغوه ريا شيخ مصطفى حاجي اسماعيل هارون إيا سيدو كلا الشيخ عبد الرشيد شيخ علي السوفي دنك جناسته ده وحال ليز كان أجره يقدومي هروك تجنع زيج الصومالية محمود عبد الكريم كبيرة لنا عسبورتس كا وحقيب كه مدحونا حرير ككبد عقد الصومالية مدن علي عبد محمد علي الشيني هي معلن كحول كتبني تبجرد الصومالية نور أمين وقدمين أجسمه جود مجلد الصومالي مجازين مدن الردوان يوسف أي وربعين تأوفة فهي شخصيات كأجره ليز كبقول كقف يوحيابها اللجوح الشيء ما أنتوا يتعرضوا صدي لا تنقب شكوات لا وضع كل واتني سيد هذا وحان آد وفر حصلنا إن سنة كي أفراد عن ستة وصلوا دواقة ليز كبقول كقف يجوا سامين تبدأ سوام على ذي شخصي سنة سنة كان شخصي سنة وعكوك قول يستعد الدكتور شافعي هذا ندير أو نختار قليل بالشدة سوام على ذي وبرتي قليل ما إنه وفري قليل هذا العقل أنا ذات كذي بعد سنة عنا ودين سيدو كله بقول كقفود قيبت أول رئيس ليزك سياسة ده وحاجة جامينة يا رئيس الوزراء وهو رجال كا محمد حسين رابله حاس كلاس ليزك كجرا مدحوينا هذا حلك هايو مدرن حسن شيخ محمود مدحويني هو رئيس الصومالية محمد عبد الله فرماجو سيدو كله قيبت عافيمات كا وحاجة ليزك هو جامينة يا دكتور شافي دكتور دوفلي يو دكتور جولد يو رقاتير كلو هذا فربان قيبت حكت علماء ده وحاجة ليزك كوتشيرو الشيخ مصطفى الشيخ عبد الرشيد الشيخ علي السوفي سيدو كلا غيبت جناسي وحا غامينا يا قدوميا رقت جناسي الصوماليه محمود عبد الجبير غيبت سبورتس كان وحا ليسكا غامينا من حبينا حرير كوبد عكس الصوماليه مدن علي عبد شينه وازنتي محمد الى يونيفرسال تي في مقاله مقدشو gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa shaaciyay inay soo xaroodeen sanduuqyada diiwaangelinta warkan waxa magaalada Hargeysa nooga soo diray Cali Qamaacir Komishanka doorashooyinka qaranka ee Soomaaliland ayaa si rasmi ah waxa uu shaaciyay in la soo gabagabeeyay guud ahaan diiwaangelintii ka socotay muddooyinkii la soo dhaafay موسى حسن حاج يوسف قدوميها كوميشن كدروشون كغرن كيسمالي لانه وربعين تلاها اللي ايه كور بحيي قبا قبا دا ديوان قلنطا يسوه قولنا كتل مامي شاقادي وعنا دي كوميشن كدروشون كغرن كوهي غبتين ما انتو اي تاريخو تاي سديدي لواتن كي بشي كوباد لواكون يصدحي لواتن كوميشن كدروشون كغرن كوحا او ورقلين ايا ونما هاد علين ايا او کجا هلا یه هوشی صدم کعش هید هیدی بفرست دیوانگرین تعود بحیاشا لواکون یا لبی لواتن لواکون یا صدح لواتن الهی مهندی هوشاس حیکوسو جبو جبودی نبض قب وحنا نقول مهند علنی ندمان عید کستو هوشا نقلش قیسی نافل ضیسی او ایکو کیهین عید مذا امنی کسوجی اکل دوان شغالها كوميشن كا هير جوبل يهير دجمو ويجنا هر يهبين وسوتشي ذي سيدي ديوان جرين تاسي
أي أسوأ عن لهيد شغالها جوابها كشقينية أو بدنا دني يرى جوابه كل دوان كشقينية أو ظروف أدق صدق كعشاء كسو شقينية شغالها وزارة دارمها جذها ويجونا نقلش شقينية جوابها يعقاشة شركتها تلسوم يصوم تل ويجونا نوفذ ذي إسكارسينتا شركتها جاذيتك ورسابضة مايير رضا وحنو ما هذا علنا يا كوميشنير رضا أو يجونا سيها غرلي أو قبل ذي أي تشوغين وغشقيي وحنو ما هذا علنا يا بهذا ميديركا أو يجونا التبنتو ذي أي سو تبنية وراركا يا معلوماتك مركزتا يا قوب كستا أو أنو تشوغني يجودهان شعبك سومالي لانبا وحنو ما هذا علنا إنا سيدو قوقو رحضا بضان أي نورشقيين ايو دبر عديقين صففكي دادرا اي موادنين تو اوغو تيرين سي ايو قاتان اما اي يسو ديوان جليان قدوميه همارين تمسيبوين كاقران كا ايا مغالا دا كسماية كدقاح ديجي حارون تو قرمت كدق دقاح اي يلانيسو جوبلان سيد وركان اوكو فافاهين ايو عبشر عبداللهي امين قدوميه ايادة مارين تمسيبوين كا محمود معلن عبدالله او مالنتي شريك جاري مغالادة كسمايو اي حرونتا كوميلغار كوه جوبلان ايا ماانتا اساق اي وزيرك وزارد غرغار كجوبلان احمد حسن عمر وحايسي وداجير اي او لغا حديغان لسماها حرونتا قرمت كدق دق اي ديغانة دا جوبلان لغا حديغا حرونتا نوحاكي قيب غلي وزيرك وزارد غرغار كمامول كجوبلان كحوغان كيسا مسولين كترسان هي ادامارينتا مسيوين كا اي مامول كجوبلان حرونتان عصب اي ماانتا لغا حديغي اي وحاي وحوين كتري دونتا باهيها أريمها قرمت كدق دقا إكجرا ديغانا دا جوبلان ما دام حرونتان أي قابل سنتهاي إسو دويدا إيوها قيدا هولها قرمت كدق دقا وزيرك وزارة دقرقار كجوبلان أحمد حسن عمر إياه شاقي إنك أحديق حرونتان أي آد أغوها وينايين وحانا أو شاقي إن وحوين أي كها خبتيري دونتو حرونتي لو أستيي إن لغا دقا حديقو حرونتا قرقار كدق دقا الله يغانا State Emergency Coordination Center وحا إلي جوغو قدوميه هيا دمارين تمسيبوين كقران كمضان محمود معلن يغاسيني قود هيا دمارين تمسيبوين كقران ك وحان هل كان لغا حدقني حارونتي غرغار كدق دقا لغا معمولي لها استيت ويالني وحان بلاوان دون هدو الله إدمسيدو ودقسيه بادن اسمها حارونتان حرونتان اهميه دو اوغوين لوغو تالغالو حاويان اني كاقايب قادتو يسكو دوبرريدكا دامان ارمها امرجنسيغا ايا او غرغاركا لحريرا وحان رجيننا ان شاء الله وحبادان اني كسو كوردين دونتو دولة نمدين ايا هنانكا مامولكا ان اوشاقينو قدوميها اي اد دامارين تموسيبوينكا محمود معل عبدالله او غبغبادي هادالكا قاتي ايا كور بحيي muhiimadda ay bulshada u leedahay xaruntan isaga xusay in si degdeg lagu dhisi doono magaalada Kismaayo xaruntii lagu talagalay meeshii lagu talagalay in laga dhiso xarunta gurmadka degdeg ah runtii waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inaad aad u weyn oo aad u ballaaran oo runtii naqan karo xafiismankii meelihii aan gurmadka laga sameyn lahay oo ambalaasiyadii iyo dabdamisyadii iyo runtii baqaarkii xarunta yara lahayday waxaan rabnaa insha Allah ta'ala xaruntan aan dhagax dhigayno waa xaruntii afaraad maamul goboleedyada waxaan ka soo dhagax dhignay galmudug iyo South West iyo Hirshabeelle halkaan uu joogno maanta oo Jubaland ah waxaan ku faraxsanahay gudoomiye maxmuud macallin abdulle ayaa sidan oo kale waxa uu horey u dhagax dhigay xarumaha gurmadka degdeg ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Hirshabeelle iyo Galmudug iyadoo meel gabagaba ay marayaan Abshir Cabdullaahi Amin Universal TV Muqdisho shirkadda Freedom Airlines ayaa soo dhaweysay in Soomaaliya ay ku guuleysatay in hawadeeda loo dalacsiiyo heerka ugu sareeya ee qiimeynta duulimaadyada caalamiga ah sida warkan uu ku faahfaahinayo Sadi Cabdi Tahliil maamulka shirkadda diyaaradaha duulimaadyada ee Freedom Airlines ayaa soo dhaweeyay in Soomaaliya burburkii kadib ay ku guuleysato in hawadeedu ay gaarto heerka ugu sarreeya ee galaase taas oo ah mid ugu sarreysa adduunka oo dhan qiimaynta isku halaynta duulimaadyada caalamka ayaa Soomaaliya waxa ay ka joogtay heerka ugu hooseeya
balse hadda waxa ay gaartay heerka ugu sareeya taas oo keenay doonta in hawada Soomaaliya ay isticmaalaan diyaarada fara badan. Muqtar Xamud oo ah maamulaha guud ee shirkadda Freedom Airlines Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay in hawada Soomaaliya heerkaasi ay gaarto waxaana uu tilmaamay intani ay tahay guul soo hoyatay Soomaaliya. Waxaan go'aansanay inaan u hambalyeyno dowladda Soomaaliya dadaalka qiimaha badan ee la kasbaday ee inay dib ula soo noqdaan ah hawadii Soomaaliya. waxaa la yiraahdo Class A ATC Surface over Somalia. waxaa sidoo kale horumarkan gaarnay faa'iido ugu jirtaa gobollada ama wadamada nagu hareereysan dhinacyadan ay kala xiga oo dhan sida Ethiopia oo kale, Kenya oo kale, Yemen oo kale, Djibouti oo kale, Hindiya oo kale, wadamada regionka ee xuduud biyoodka aan leenahay iyo kuwa bariga aan leenahay labadaba way ka faa'iideysanayaan to Class A gaan loo gudbay. Waana improvement ama horumar aad u wanaagsan oo xagga safety-ga iyo badqabka diyaaradaha laga gaari weeyaan. Marka arintaas iyada ah ay waxay jecelisatay Freedom Airlines oo kambani Soomaaliyeed inay u hambalyeyso ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, hay'adda dowladda hawada Soomaaliya oo dadaal aan loo kala harin oo muddoba soo socday laga soo bilaabo hawada Soomaaliya la soo wareejiyey iyadoo sidoo kale dal lagu xijiyey istaabkii xigay uu noqday registration-ka diyaaradaha Soomaaliya, bixinta documentation-ka ama laysanada ee ogsiga Air Operator Certification-ka la siiyey diyaaradii registration-ka loo sameeyey ay helaan. maantana la marayaa in Class Golf to Class A Airspace loo gudbay. dhanka kale maamulaha shirkadda Freedom Airlines waxa uu xusay in hawada Soomaaliya ay gaarto Class A ay sare u qaadi doonto dakhliga dowladda Soomaaliya ka soo gala hawada maadaama hawada Soomaaliya ay isticmaali doonaan diyaarado fara badan oo caalami ah. Tan waxay keenaysaa civil aviation xoog badan ayaa ka dhashay halka iyada maanta. Civil aviation aad iyo aad u xoog badan ayaa ka dhashay. Civil aviation xoog badanna wuxuu dhalayaa ama waxaa ka abuurmaya ama waxaa ka tafiirmaya air operators xoog badan oo strong ayaa ka abuurmaya. Marka guul ay noo tahnaana air operatorska Soomaaliya, gaar ahaan Freedom Airlines Soomaaliya oo kamar ballaaran ah, waxay noo tahay guul aad iyo aad u wanaagsan. waxaynu gaari doonaa hadduu la yiraahdo inaan u gudubno qaaradaha, inaan ka gudubno oo wadamada shisheeye aan duulimaad ku tagno annagoo isticmaalayno AOC-geyaga ee wana siiyey hay-adda dowladda hawada Soomaaliya ee siiyey civil aviation-ka Soomaaliya uu bixiyey. waayo civil aviation-ka ayaa kobcay. hadduu civil aviation-kana kobcayna shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya iyaga way la kobcayaan, kor ay la aadayaan oo isu xirayaan mar kastaba. shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed ma kobci karaan haddii hay-adda dowladda hawada Soomaaliya ayan kobcin. marka hay-adda maraaxil badan ay soo martay point of scratch ayay kasoo dhaqday, meesha ugu hooseysa ee cawska kale kasoo dhaqaaqday. maanta waxay maraysaa marxaladaas ah, Class Golf to Class A, inaa golf kasoo dhaqaaqday oo Class A ay timid. Sada Cabdi Tahaliil, Universal TV, Muqdisho. maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa kormeeray xarumaha dowladda ee laga hirgeliyey nidaamka maamul dadejinta dowladda hoose. warkan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Cumar. maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi oo weelinaya xilibaana ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ayaa waxay daafuray nidaamka maamul dadejinta ee degmada Burco iyagoona soo kormeeray afarta waaxood ee ka kooban tahay degmada Burco, waxayna halkaasi warbixino kala duwan ay kaga dhageysteen guddoomiyaasha maamula afarta waaxood ee degmada Burco. ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha waxaa kala duwan ee ka kooban tahay degmada Burco iyagoona ka warbixiyey nidaamka maamul dadejinta. xogeyaha degmada iyo maayir ku-xigeenka degmada iyo xildhibaanada kale ee degmada ka socda, dhammaantood waxaan kusoo dhoweyneynaa xarunta degmada Lixle. mudane guddoomiye, waxaanu maanta aynu halkan ku daahfuraynaa waxa weeye maamul dadejintii degmooyinka magaalada Burco oo aynu u daadejinay adeegyadii loo soo doonan jiray xarunta dhexe degmada loo soo doonan jiray ayaa waxaynu u daadejinay degmooyinka. waxay ka helayaan bulshada aynu adeegaynaa
adeegyadii halka ay u soo doonan jireen oo dhameystiran oo ay ka mid yihiin biilashii oo ay ka mid yihiin in cashuurta ku bixin karaan oo ay ka mid yihiin dhammaan adeegyadii arrimaha bulsho. Guddoomiyeyaal xogaye ama guddoomiye ku-xigeen waaxda Faaruq Cumar baa hadda joogtaan guri wanaagsan oo qalabaysan bay ku jirtaa. Shaqaaluhu waxay sitaan wixii lagu garan lahaa ID kaarkii ama calaamadii dowladda hoose. Waxay kaloo xidhan yihiin dirays cusub sida funaanadaha ay ku buufsan tahay degmada Faaruq Cumar ee dowladda hoose Burco. Maanta waxa weeye laga bilaabo maamul daadejintii dowladda hoose ayaana soo gaadhay haddaan nahay waaxda Faaruq Cumar. Xafiis weyn baa laga furay xaafadda Faaruq Cumar bartankeeda. Xafiiskaasa uu adeegi doono dhammaan bulshada xaafadda Faaruq Cumar ku nool. Waxaa maanta farxad weyni ah inaan ka qayb galo daafurka xafiiska degmada Lixle oo maanta xadhigga laga jaray. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Kooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahin Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Dowladda hoose degmada Burco oo bixisa adeegyada ay ka mid yihiin caafimaadka, wadooyinka, amniga, waxbarashada, daryeelka dadka, waxayna ku shaqaysaa cashuur uu jideeyey xeerku. Si taa loo helo, waxaa noo soo baxday tirada sugan ee degmooyinka, tirada sugan ee guryaha magaalada iyo dhulka. Marka waxaan u kala qaybinay 4 qaybood iyo 4 degmay u qaybsanayd. Maanta marka waxyaabaha hirgalay waxaa ka mid ah si cashuur loo soo ururiyo guri kasta oo magaalada ku yaalla oo tirsan in cashuurtiisa lagu saleeyo oo biilka la daabaco. Xuska sanad guurada shanaad ee xisbiga dulmidiid ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo dirtay Nimca Haaruun. waxaa magaalada Jigjiga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida lagu qabtay xuska sanad guurada shanaad ee xisbiga gobonimadoonka ah ee dulmidiid. waxaana munaasibadan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada xisbiga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. waxaana hadalka ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka Mudane Garaad Cumar Dool iyo dhalinyarada sida gaarka ah ugu dhaqdhaqaaqda xisbiga. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dulmidiid ku ha noolaado. waxaan idin leeyahay Alla garabkeenna ha galo dhammaantiin. waxaan idinkaga tegayaa marnaba ha ka baqina inaad dulmi diidaan. aad iyo aad baan idiin salaamayaa. dulmi diid ha noolaado. dayax 5-8 taariikh sanbaan ahay dhismahayga yoonkana dadkii saxaf isdaafiya dardan iyo mashxaro bay ku dabaaldegayaan. dulmi diid dhawaan ahay dayartiya miskiinkii xaqiisii la duudsiyey kan u doolayaan ahay kan dictator xoog niyo dulmi wadan ahay sidee diiday baa arrimaan ahay kanaan diinta eebiyo dawgii rasuulka iyo dhib u geysan meel iskee u naag doonayaan ahay dulmidiid dhabaan ahay dadkooda baqaayo xaqiiqada la daayo runta daah la saaro beenta doobiyayso dadkooda qabdhacay oo dibudhucu nasaanyaday dadka kii u kacay ee ka dulqaaday xumaheen xil ku doonan baan ahay biyada sideedii dadka nool arrimiyo daayar iyo qof weyn iyo dumar iyo aqoonyahan dulmiyo dhibkii jiray cididiida la oran karin dalka kii u kacay ee xil ku doonan baan ahay dulmidiid dhawaan ahay aad baa unaagsan tihiin. ugu faraxsanahay dadka ayaana igu sumay
inaan waqti soo istaago waxaan leeyahay waxaan ku raadinayaa hambalyo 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 dunida dibadda dhalinyarada dunidii iyo guud ahaanba dadka Soomaaliga ee Nima Harun Universal TV Jigjiga gud ahaan warkii habeenimo aad kala socoteen TV Universal Studio ha magaalada Muqdisho idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheeli la warka caawa waa nagaynta.